This is Sunset News, the voice for all. Madaxweynaha Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo baryihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Britain ayaa maalinnimadii Sabtida ahayd ka duulay garoonka diyaaradaha Heathrow Airport. Waxaa warbixinta noo soo diray wariyaha Somsat TV ee magaalada London. Cabdinaasir Cismaan Ducaale Caynaawi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayay oo baryahanba ku sugnaa dalka Britain ayaa maanta ka ambabaxay gegida dayuurada Heathrow Airport halkaasi oo ay ku sii sugootiyeen jaaliyadda reer Soomaaliland ee ku sugan dalka Britain. Madaxweynaha oo dadkii halkaasi joogay hadal yar oo kooban uga jeediyey oo mahadnaqa ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan. Farxad weyn baa ahayd inaan halkan muddo kula qaato dadkii reer Soomaaliland, aan ciidii kula tukado, muddo fasax gaaban. Markaas sidaa daraaddeed dalkii baan ku noqonayaa. Aad iyo aad baan ku mahadinayaa soo dhoweynta. Inaad meel walba kala kulmay iyo dadaalka aad haysaan inaad dalkii dadkaba aynu u dadaallo oo waxqabasho iyo horumar aynu ku daalo meel aynu joognaba. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam ayaa iyaduna halkaasi waxa ay ka mid ahaa dadkii ku sii sagootiyeyey madaxweynaha iyadoo ay markii horena ka mid ahayd wafdigii la socday hay'ad hase yeeshee uga hadhay howlo shaqo awgood. Hadaladeediina waxaa ka mid ahaa sidatan: Maasha Allah, alxamdulilah, ilaahay baa mahadle maanta. Waxaanu joognaa airportkii Heathrow, qolkii VIP-da madaxweynihii ka dhoofiyo, dad badan oo reer Soomaaliland weynala joogaan. Idinkana aad baan idiin salaamayaa. Dadka reer London ee reer Soomaaliland si weyn oo wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen. Dadka intii ugu wanaagsaneyd baanu la kulannay, in dhiirigelin iyo wanaag iyo noo sheegay inay waddankooga u maqan yihiin, oo annakana dhiirigelin badan nasiiyey baanu la kulannay runtii, oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Marka runtii ilaahay waxaanu ka baryaynaa Soomaaliland dadkeega wanaagsan ee qurbaha jooga iyo dadka waddankii joogay dadaalaya inaanu dadaalkaaga sucidla ku dhicin insha Allah. Isla sidoo kale waxaa halkaasi ka mid ahaa dadkii ku sii sagootiyeyey xildhibaan Bedi oo ah xildhibaan ka soo baxay golaha deegaanka ee gobolka Togdheer isaguna maanta ku sugnaa Heathrow Airport. Waad mahadsan tahay Caynaawi, adigii TV-ga Somsadba runtii waxaad munaasabad aad u qaali ah. Waxaanu sii sagootinay madaxweynihii Soomaaliland oo runtii aan ku sii sagootinay madaarka Heathrow Airport. Waxay ahayd maalin qiimo leh, runtii dad badan oo waxkarada oo labeentii Soomaaliland baa isugu yimi si wacana madaxweyne waanu sagootinay. Intii uu nala joogin waqti badan baanu la qaadanay. Waxaanu rajaynayaa in Ilaahay waddankii ku geeyo nabadqab. Waxaanu aad iyo aad mafarxad gelinayaa. Waxaanu si mug iyo milgale u sii sagootinay madaxweynahayga qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo oo ah imika dadka Soomaalilandarka ee ku nool UK la qaatay 10kii ugu dambeeyay Ramadaan halkan ciidiina kula ciiday. Ayaanu si wanaagsan ugu sii dhoweynay maanta Terminal 5. Runtii aad baan ugu faraxsanahay imaadkiisan uu halkan yimi iyo sabootigan uu sii sabootiyeyna. Runtii madaxweynuhuna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaanu aad iyo waliba ugu hambalyeynaynaa runtii oo aan lagu waxqabadkiisa muggale uu ku muujiyey hadda runtii uu xisbigan kulmiyey oo xilka hayay. Dadka reer Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland aad baan u salaamayaa. Madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliland baan ku sii dhoweynaynaa Heathrow. Kusiisugatiyeyna aad bay farxad noogu tahay saadhan dadka kalaba sheegeen inuu nagula ciiday magaalada London. Annagana farxad gaara bay noo tahay. Madaxweynuhu dhowr jeer buu nagu soo noqnoqday jaaliyadda Soomaaliland ee UK. Aad baan runtii ugu faraxsanahay madaxweynaha mar walba inaanu aragno. Waxa weeyaan anig maanta farxad gaara bay noo wada tahay inaan madaxweynihii ku soo dhoweyno Heathrow Airport Terminal 5. marka dee ilaahay waxaan leenahay halka inaan badiyo maaha, ilaahay ha nabadgeliyo, ilaahay waddankiisii nabadqabka ku geeyo. Socda jaaliyadda Soomaaliland gaar ahaan qaybta Midlandska ee Birmingham ugana soo kicitanay safarka intaa leeg inaan madaxweynahayga qaaliga ku sii sawatino Terminal 5 oo ah Heathrow Airport London. Waxaan ilaahay uga barinaa isaga iyo marwada koowaad Aamina Waris in safarkooga mid khayr qaba Allah uga dhigo. Halkan waxaan ku sii sagootiyeynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud iyada oo maanta uu safarkiisii halkan uu ku joogay uu dhammaystay oo dib ugu noqonayo waddankii. Waxaan leenahay insha Allah safar salaama. Farxad bay u tahay shacbiga reer Soomaaliland ee ku nool UK, khaasatan London, inuu madaxweynuhu dhowr jeer ku soo noqnoqday, inay soo dhoweeyaan, inay sugeetiyaan. Waxaanu rajaynaynaa madaxweynaha iyo wafdiga la socda ee ballaadhanba inuu Ilaahay si nabadqaba dalkoodii hooyo ku gaarsiiyo. Cabdinaasir Cismaan Ducaale, Somsat TV, Heathrow Airport.